dhismahani waa dhismihii gurigii oo kor laga duubay oo muuqaalkiisii uu muuqdo dabaqaas cad waa guri kale oo xaggaa ka xiga laakiin albaabka shabaqa furan ayaa gurigii ee markabada lagu gubay ah ee mutareelka ah ee kalarka leh waxaa ku dhegan hotel la yiraahdo hotel caalami hotelkaasi waa hotel yar waxaa ku jiray mid ka mid ah markhaatiyaashii maxkamadda gobolka banaadir la hor keenay isla markaana sheegay inuu maqlayay dagaalkooda iyo walaal waxay gubin iyo shahaadada iyada dib ugu laaban maayo laakiin nuxurku waxa weeye hotelkaas ayaa ku dhegan waxaa u dhexeeya luuq luuqaasi mitir waa ka yaryahay runtii waa hal waa half mitir waa konton centimitir oo kale ma dhammaystira maaha meel qof xataa caadi uu mari karo qof mataqaanaa laf leh meel uu mari karo ma aha waa meel aad u yar kamadana way aragtaa waana ku qoray shabaqa guriga ku xiran iyo hoteelka la yidhaahdo hoteelka caalamiga waxaan usoo geli doonaa gudaha guriga waxaan sharaxaadda u dayn doonaa fideoga ama nagu doobiye kadib baan hal mar dulma ku samayn doonaa insha allah hadii lahayraa waa
abka dhaha balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dhaha balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dhaha balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.